sababta ay aamusnaantu u tahay xigmad iyo awood. markaad isku daydo inaad dadka hadal ku soo jiidato waxaad isku dhibaysaa hadal tiro badan, waxaana si tartiib ah u luminaysaa heybadaadii qof ahaaneed. haddii waxa aad sheegaysaa uu yahay waxaan macno lahayn, waxaa si toos ah u luminaysaa qiimihii ay dadka kale kuu hayeen. waxaa hubaala markasta oo hadalkaagu badan yahay inuu dhacdhacaaguna uu badanayo. haddaba waa maxay sababta ay aamusnaantu u tahay xigmad iyo awood? halkani waxaan kuugu soo gudbinayaa 4 sababood oo ay aamusnaantu u tahay awood iyo xigmad ee dhegahaaga ku dhegayso. sababta koowaad, haddii erayga uu afkaaga ka soo baxo dib uguma celin kartid. waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo af daboolan waa dahab. sidaa darteed waxaa habboon inaan afkeena xakamayno markaan caraysannahay, gaar ahaan si aanan wax walba ugu hadlin oo aan nafteena u xakamayno. waxaa la yidhaahdaa haddii aad doonaysa inaad qof ogaato ra'yiga uu kaa qabo waa laga caraysiiyaa. xumaan walba uu ku hayo ayuu dibadda u soo saarayaa markaasi kadib. sababta labaad, cadowgaaga ka dhig kuwa u baahi qaba macluumaadkaaga. markasta oo macluumaad dheeraad ah lagaa helo, hadhow adiga ayaa lagu adeegsan karaa in laguugu weeraro ama in saaxiibadaada la idinku kala dilo. sidaa darteeda ka digtoonow erayga afkaaga ka soo baxaya, ogowna inta badan in aamusnaantu ay tahay awood. sababta saddexaad, waxaad yeelanaysaa awood aad dadka kale ku cabsi geliso. boqor xigmad badna ayaa waxa uu ahaa qof aamusnaan badan oo aad u afgaaban. erayga ugu badan ee uu isticmaali jiray ayaa ahaa waan arki doonnaa. aamusnaantiisa dadka ku hareeraysan waxay ku beertay argagax. markastoo aamuskaagu badan yahay qiimahaaguna wuu sii kordhayaa. sababta afaraad, afgaabnida waxaa looga fogaadaa mushkiladaha khatarta ah. si kastaba aamusnaantu waa xigmad iyo awood, laakiin mararka qaar ayaanay habboonayn inaad aamusto. waa marka si qaldan laguu fahmo inaad wax kala caddaysana loo baahan yahay. xilliyada qaar inaad hadal badan tiraahdo waa lagama maarmaan. waa marka aad tirtiraysa saamaynta hadal dad kale ay sheegeen oo bulshada raad xun ku yeeshay. marka inaad raadkaasi aad tirtirto waa lagama maarmaan. haddaba ogsoonow in degganaanta iyo afgaabnidu aysan ahayn daciifnimo ee ay tahay kalsooni in qofka uu doonayo inuu beegsado goorta iyo goobta ay oraahdu mudan tahay.